السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تأدية بني سلامية ومركري والكين مهدي ميعاد هاد يجير ممرك قاركود سؤالها إيقو صغن ونقونا واحا كميت تكنولوجيو قفك مركة أورا با إنو برتو وإنو مركة أورا سهرتا ودورتو قيبك أمريو باثك أمريو ضريق أمريو وهي الضريق أدمري سيد أدي أدوك الدوين وحا دعي كرتا إن أد لسن هل أنك قاتد أد لسن كان حانك قاتد عشر إن الحانك قاتد عشر إن الحانك قاتد أد كدب أد سكو كين ويدد أد أرم ويدد ورنيو هو الكوي وحس كمري لأي جرافيك ديزاين كس وحيابوين بانك قاعد لويجرتا ويب ديفلومنت وحيابوين هكا قاعد لويجرتا لكن ولي كمان هذا موبايل اب ابلكيشن كده موبايل اب ان ان سميهو واليوتيوب كمان سودي لكن waxaan soo dhigayaa design hadaba pathka uu qofku marayo hadii aad rabtid maanta inaad shaqo jideeda aad bilowdid oo technology ku saabsan iyo hadii aad rabtid inaad imaka aqoonta technology ga ama development ga ama waxyaabooyinka maanta shaqooyinkooga aan islaayahay aad iyo aad baa loo helaa aad rabtid inaad bilowdid waa inaad kala dooratid saddex waaweyn iyo mid kalaba dhow afar dheh afartaay waxa weeyaan waa web developmentiga waa dadka web ka sameeya marka website ka marka www.facebook.com madimiyaad.com google.com waxa soo dhan waxa la magacood waa website website ka sameynteeda application ka laga sameynayo ama noqdo website caadiya ama website application la han noqdo qaybta waxa magaceeda la yiraahdaa waa web development qaybta kale ee najirta waxa weeyaan waa mobile application mobile application ku waa telefoonada maanta applicationada aan Google Play ama iPhone ka App Store ka laga soo dajirayo oo dhan taana magaceeda waxa la yiraahdaa mobile application yar qaybta kale ee najida saas leeg waa desktop application oo marka aad application ad windows marka aad joogtay install gareenaysaa next alleday taana yana saas leeg waa windows maxayda waa application geed weeyaan sabdexda marka aan kugu sheegay in mobile application iyo web application iyo mobile application iyo desktop application marka aan kugu sheegay intooda haddana waxaa ka wala dhexeeya mid la yiraahdo designer designer ku wa application kan la sameyn doono qofka design garaynaya designer ku tools korta la isticmaalo way kala duwan tahay anoo mar hore aan kaga soo hadlay mid kasta iyo tools kala isticmaalayo laakiin video ga waxaan rabaa inaan simple inaan ka dhigo waay dadka mid qaar kood wax isku khaldaya ama ay wax meel u mari laada marka video ga waxaan ku tirajaa inaan yareeyo laakin inaan sidaa kugu macneeyo oo ah mobile application ki waa qayb desktop application ki waa qayb kale web application ki waa qayb kale graphic designer intaba uu la shaqeyn karayo oo maanta applicationada aad kala soo daadagaysid Google Play ama web app ama app store aad kala soo daadagaysid intii application kale sameyn design baa la sameeyay marka design ka imma ka kaba soo qaadi imma Facebook yesna waa web application kastu mobile application ay yahay intii la sameeyay waxa la soo maray design baa la soo maray Instagram ku saasay leeyahay waxa la soo maray marka aad rabti inaad qayb qaadatid mid dooro hadii laakiin way ku adkaanaysaa inaad tiraahdid intaba expert baan ku noqonaya marka maanta adduunka ma jiro mid intaba expert majru laakin kaniina wax ka taqaanid waa laazim
كنا واحد قرنسيد واساس لك لازم كنا واحد كتقان لازم او جنرال انفورميشن معلومات لو بها يا او جود معلومات كا جود ان اد ولا برت انا غنا وحان اسكو دي دونا مستقبلك هدي الى هاي راهو ان ان كورس وين ان سميو او امدا الصوماليات ان اسكو ديو ان ان اشرحو ان من هلك لا سو بلاابي كاريو الا انت لا ماري كاريو وان اسكو داي مستقبلك هدي اد حيسينسيد كومنتك هدي اد يو شيتيد ان اد حيسينسيد وي فينا لهيد يس اما اي ام تراستيك اما وان حيسينيا ام وحا ان اد يو قور لهيد ادي ادو فينا لهيد انت سان كسو غبغوينيا ادي اد بان سلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.